warsaxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland ayaa waxay gaashaanka ugu daruurtay qorshaha barnaamij la baxay baxnaan oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ku sheegtay in laga fulin doono deegaanka ku yaalla Soomaaliland. Waxaa lagu sheegay warsaxaafadeedkaasi in barnaamijkaas uu yahay mid lagu faragelinayo qaranimada iyo madaxbannaanida Soomaaliland. Warsaxaafadeedkaas oo nuqul ka mid ah soo gaaray xafiiska wararka ee telefishinka Saba ayaa waxay Soomaaliland uga digtay dowladda federaalka Soomaaliya inay faragelin ku sameyso xuduudaha jamhuuriyadda Soomaaliland. Sidoo kale isla warsaxaafadeedkaasi waxay wasaaradda arrimaha dibadda ugu baaqday Baanka Adduunka inuu ka fiirsado deeqaha la siiyo dowladda federaalka Soomaaliya oo bay ku tiri lagu fuliyo ujeedooyinka ku ah qaranimada iyo amniga ka jira Soomaaliland. Soomaaliland waxa ay midowga Yurub, midowga Afrika, qaramada midoobay iyo Baanka Adduunka ugu sheegtay warsaxaafadeedkaasi in barnaamijka baxnaan uu yahay mid lagu marin habaabinayo bulshada caalamka.